odayaashii isku qurxiya naftiin isku qurxiya hatta saaxiibadiin isku qurxiya ani oday ma hayaa laakiin saaxiib ahaa asaa isku qurxinaaya qabeeskii iyo qofkii maareegta dhabarkiisa ay gaaray anaga rabadeen way isognahay oo qabeesana waa fiican laakiin kistoo dad waxa jira gacmiyeed maareegta aad adag oo dhabarka aan dhaqi karin meesha meeshiini waa ma fahmino Royalty Cute Spa oo ah xarun loogu talagalay masaajka dumarka iyo sidoo kale qurxintooda ayna ka howlgalayaan haween ajnabi ah oo khibrad sare u leh arimahan ayaa laga furay magaalada Muqdisho gaar ahaan ka soo horjeedka Hotel Makkah Al Mukarrama furitaanka xaruntan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo masuuliyiin kale iyo sidoo kale haweenka caanka ka ah baraha bulshada kuwaas oo dhamaantood lagu soo wareejiyay qolalka iyo qaybaha ee xarunta Royalty Cute Spa ay ka kooban tahay oo si casri ah loo qalabeeyay maama canabo ahla taliyaha arimaha haweenka ee xafiiska duqa Muqdisho iyo gudoomiyaha degmada Cabdi Axiis oo wax saalax ayaa ugu horeen ka hadlay furitaanka xarunta masaajka dumarka ee Royalty Cute Spa waa guul iyo sharaf ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar ee xilligi wadanku burburay dhashay ama kadib dhashay wax ku bartay meel aan ka aadin wadankooda inay caawo carwadan oo ka meesh ee qurbeen xaruntan oo kale ay ka furaan caasimada Soomaaliya qasatan gobolka Banaadir waxaan leenahay waa guul iyo sharaf iyo karaamo ummada Soomaaliyeed ay leedahay waxaan leenahay Allah u barakeeyo waxaan leenahay ha noqototii wax wanaagsan oo aan xad gudub lahayn oo aan diinteena iyo dhaqankeena midna aysan dhib ku lahayn inay ku soo kordhisay wadanka kana shaqeeyaan farxad weyn ay ii tahay sababtoo ah wixii aan dabada u aadi jirnay in caawa wadanka gudihiisa laga fuliyo caawa indhahayga waxay saareen hot tub jacuzzi steam room and sauna iyo qaybo kala duwan oo badan oon arkay waa sida dhabta ay tahay waa sida internationalka looga shaqeeyo waa iyadii oo dhameystiran waxaan aad ugu faraxsanahay aniga wadanka anoo aad u yaraan ka tagay 14 jir ah waqtigii aan yaraa meeshaan aan ka adeegan jirnay iidaha iyo markii la gaaro jidkan wuxuu ahaan jiray jidka ugu quruxda badnaa oo waxyaalaha casriga ah oo hadda ka muuqda laga heli jiray in la soo nooleeyo oo dib looga furo meeshaan aad hadda u jeedaan saaloonkan intaa la eego ka kooban qaybaha masaajka ku jiro isbaaha ku jiro bedroom mirror ku jiro hattoob ku jiro wax kasta oo international dadku markay daalaan ay u aadaan caawa waxay ku dhameystiran tahay magaalo madaxda Muqdisho caasimada gobolka Banaadir u istaaga dhalinyaro wadankiina gabadhaan riski ay qaadatay iyadoo wadanka waa la baqaalalay waxay gelisay qarashka intaas la'eg way u dhabar adeegtay wadankay wax ku baratay wadankay ku dhalatay asagiyayna awooddeedii ay dib u gelisay kalsoonida ay ka mid tahay gabdhaha caanka ka ah aaladda TikTok ee lagu casuumay furitaanka Royalty Cute Spa ayaa dhankooda sheegay in adeegga xaruntan loo aadi jiray dalalka dariska ah balse haatan looga maarmayo waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo grand openingka Royalty Cute and Spa oo laga furay magaalada Muqdisho waxaana lagu furay wadada dabka ah gabar walba waxa rabaa inay meesha imaato isku xiso xamaamka dibadaha u doonan jirteen meeshaana laga helay dabcan wiilasha ma ogi laakiin aniga gabdhaha afiyankooda ahaa ma fahanteen soo marka gabdhi imaada waxa ka helaysaan masaaj jacuzzi xamaam facial makeup timihi wax kasta oo dhameystiran waa ka helaysaan soo marka waxaad leeyahay gabdho isqurxiya odayaashiin isku qurxiya naftiin isku qurxiya hatta saaxiibadiin isku qurxiya ani oday ma hayaa laakiin saaxiib ahaa asaa isku qurxinaaya waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay in loo furay ee Royalty Cute Spa magaalada Muqdisho adeegyo badan oo dalka dibadiisa waa aad jirnay oo Muqdisho noogu furay soo dhawaada saloon aan laga sheekeyn karin weliga saloonkan camal Muqdisho ma ku arkin waayahay dadaran dar qurux luqluqyo aad iyo aad way shafiyaan goonta lagu ogyahay soo dhawaada meel walba dadka joogtaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogo xarigjarka Royalty Cute Spa taasoo ah meel ay gabar furatay gabdhaha waxa dhila business ka aad ugu soo biiray oo idin ku dhiirigelinayna then waxa meeshan isku jirtaa meel saloon dhameystiran waaye waxay kaloo saloonada magaalada Muqdisho ka furan dheertahay inay magaalada noo keentay wixii magaalada ka baxsanaa oo dalka dibadiisa uu aadi jiray aa u aadi jirnay yani dumarkeena haday ahaan lahayn Cute Cute Spa masaajki xamaamki jacuzzi waxyaabo badan zona waxyaabo badan oo yani dalka aan ka heli jirin oo dalka banaankiisa uu aadi jirnay ina maanta magaalada Muqdisho
dhexdeena lagu keenay aad ugu dhirigelinayna aad aan ugu faraxsanahay gabdha waxaan dhilay meeshi meeshi ni waa meel kale hada aad adinka isbaqiila macnaa adinka isciilan fahmino meeshi waa meeshi ni halay maad aan waan kaga sii horeeyay qabeeskii iyo qofkii maareeyta dhabarkiisa ay gaaray anaga badan way isognahay oo qabeesana waa fiican laakiin kisto dad waxa jir gacmiyeed maareeyta aad adag oo dhabarka aan dhaqi karin meesha meeshi ni waa ma fahmino insha Allah meeshana ino balana waxa ku faraxsanahay inta kasoo qayb gala caawa ina xirag jirka saloon keenay royal skewed and saba waxa keelaysiin masaj xamaam ina kujukusa wax walba keelaysiin nails make up wax walba gors ku qurxinaysa keelaysiin insha Allah gabdha hal soo dhawaado ana taa keelaysiin xubin ka tirsan maamulka royalty cute isba ayaa sharaxday ugu dambeyn adeegyada ay qabanayso xaruntan iyo baahida keentay furitaankeeda dhamaan bulshada ku nool ee Muqdisho waxaan idinku hambalyeynaynaa in aan kaga furnay Royalty Cute Spa oo ah spa ugu casriyeysan ee magaalada Muqdisho oo ku yaalo nabaaxiga ee Muqdisho waxaan idin heynaa hoolo badan oo saalumanka hore u haynin oo magaalada dalka aad ka helaysiin aa u bixi jirteen magaalada Baraanka een hadee noqoto xamaamka turkishka hadee noqoto masajin hadee noqoto everything oo isku jiraan waxaan idinka warsugeynaa in aan gabdhihiina quruxda badan aa meeshan iman doontiin aan ka warheen doontiin spaga wuxuu ku yaalaa een wadada Makkah al Mukarrama gaar ahaan ka soo horjeedka hoteelka Makkah al Mukarrama ee dad walba wada qaanaan ee xamar ku nool marka soo wada dhabaado xaruntan ayaa noqonaysa midii ugu horeysa ee noocyada laga furo magaalada Muqdisho waxayna dabooli doontaa baahida masaajka ee haweenka Soomaaliyeed ayaa Noor Xirsi Shabelle TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah